السلام الله عليكم ورحمته وبركاته هل كان هو دونيدا 24 وعاد كلا سعوتان وراركي وقدن بيه عالم كي يصومان إذا وحانا هل كان يدين كسو قدبيننا ورار لحريرا حالة ده ودن كي ثوبية إيوه دقال لده كسعودة وقويقة ودن كاسي قطبادة عن سوقاتن دوننا وحاكمي ده dawladda Ethiopia oo ku celcelinaysay in ay deegaano badan TPLF ka qabsatay tan iyo shalay dabaaldegyo kala duwan ay deegaanka amxarada iyo meelo kala duwan oo waddanka Ethiopia ka socdaan waxa warsaxaafadeed ka soo saaray TPLF oo markii hore to iyadu gabi ahaanba iska diiday inay arrimahan ka hadasho haddase warsaxaafadeedkii la sugayay ayay ka soo saareen arrimahan guud ahaan dagaaladu sida ay wararku sheegayaan subaxnimadii hore saaka ila shalay tagalinkii dambe wax dagaalo culus ما أي سنجرين أو ما أينا دعن سببتنا وحيا هيد إن تي بي ألف أي ديغانا آلو ترابادن إساقا بحضي إياغوان حبادي كردعن ديغانا داسي أي كبحينا أي سن وقبحين إن دغا لغا قاتي أي إياغو إسكود وقبحين واسي داي وراركا غاركود شيغايا وحاكالاتو هوان سو قادن دونا أرينتا لحريرتا عطاوغا تي بي ألف إي وراركا أي أغود بنايان ودمادا عالمكا أو إيادان آن هلكن إذن كسو أغود بن دونا ayaan halkan ku soo qaadan doon dawladda federaalka Ethiopia guulaha ay sheeganeyso iyo sida ay xaaladu tahay iyadana waan soo gudbin doon aan ku bilownay dawladda federaalka Ethiopia dhinaca diblomaasiyadda wali culays badan ayaa ka haysta ilaa iyo haddana wax isugu toosan ma jiraan markii la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadaha sababta ugu weyn ee meesha taalana waxa ay tahay in ay TPLF dagaalka ay ku jirto ay ku dhaxwado mid kale oo dhinaca diblomaasiyadda oo maadaama iyagu uga farar u dhumnaayeen diblomaasiyadda cid kasta oo waddanka Ethiopia la deganayd waddankan iyagu maamulayeen in ay taasi ka caawisay in diblomaasiyadda iyagu kaga horeeyaan waana ta keentay in wadamada caalamku eedaynta ugu badan mar walba ay u soo jeediyaan TPLF bedelkii ay canaanan lahaayeen dawladda federaalka waddanka Ethiopia waa mid keentay in mar walba loo arko kuwa dhibanihi inay TPLF yihiin sidoo kale tana kuwa wax dhibayaa ay dawladda federaalka Ethiopia yihiin waxay ku kasbadeen xiriirkoodii iyo galangalkoodii hore ee diblomaasiyadeed ayay guud ahaan arrimahaasi ku kasbadeen waxaana jira wali cadaadi soo kordhaya iyo TPLF oo ilaa iyo hadda dadaallo xoogan ku bixinaysa in dawladda federaalka Ethiopia cadaadis dheeraada la saaro laakiin waxaad moodaa in arrimahaasi hadda wax isbeddel ah haba yaraatee ku keeni karin dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda oo mar kale tawji cusub yeeshay dagaalkuna aad moodo inuu isugu biyo shuban doono in deegaanada Tigreega hadda lagu dagaalamo gudahooda waa arrimaha ay mar walba ka dhawaajiyaan dadka arrimaha siyaasadda geeska indhaindhay dagaalada ka socda waqooyiga dawladda federaalka maalmihii la soo dhaafay waa kuwii guulaha sheeganayay ilaa iyo shalay ilaa xalay ilaa subaxnimadan saaka ilaa maantadan waxa ay wadaan dabaaldegyo kala duwan oo deegaanka amxarada ay ugu badan yihiin waxayna sheegayaan in dhulkoodii gacantooda ku soo noqday TPLFna ay jabtay laakiin taatu ka bedelan waxaa sheegtay TPLF oo sheegtay inay gabi ahaanba dagaalka iyo goobaha ay ka baxday istaraatiijiyad ahaan iyo hanaan dagaal ay uga baxday ayna doonayso inay dagaalkeeda meelo gooni ah ku ekeyso maadaama ay culaysyada noocaasi hijra waxa ay TPLF sheegtay in dhammaan magaalooyinka ay ka baxday ay uga baxday hanaan istaraatiijiyadeed waxay sidoo kale ta sheegeen in dagaalku meesha uu marayo meel laga noqon karo ama laga carari karo ama laga laaban karo ba aysan ahayn meesha ugu fiicnayd ay hawli u marayso warsaxaafadeedkooda waxay ku sheegeen dawladan rafaadsan ee sakaraadka ee gobolkeedu dhacay meel aan uga laabana ma jirto waxaan ku soconaynaa qorshaha iyagii ahaa qabsashada caasimada Addis Ababa iyo riditaanka xukuumadda fadhiidka uu Abiy Ahmed hoggaamiyo laakiin ma jirto meel aan u noqono oo aan ku laabanayna guryahanagii kuma laaban karo meel laga laabtana maba joogno xilligan waa hadallada warsaxaafadeedka TPLF ay ku daabiceen warbaahintooda sidoo kale tan warbaahinta caalamku ay si weyn u soo xigatay inkasta oo ay TPLF warsaxaafadeedka soo saareen haddana meesha kama ayna saarin tuhunka laga qabo TPLF in ay jabtay oo waliba uu culays aad u badan dagaalka ka soo gaaray maalmihii la soo dhaaf sababta ugu weyna ay ahayd duqeymaha faraha badan ee cirka iyo dhulka intaba kaga socday
iyo waliba dagaalka oo muddo sanad iyo wax la jira ay u babacdhigeen iyaga oo qoomiyad ahaan aad u yar inkastoo ay aad u tayo badnaayeen tiradoodu ma aysan badnayn hubna ay haysteen taatiko iyo xeelado badan ay lahaayeen ayna aad u yaqaaneen dadka Ethiopianka ciidamada iyo waliba qoomiyada amxaarada oo dagaalka ugu badan uu ka dhaxeeyay iyo goobaha laga geli karo si kastaba ha ahaatee waxay noqon doontaa tani mid muujinaysa in TPLF ay dib u garashadeeda micnaheedu tahay in ay awooddeedii daciiftay ayna doonayso in ay hal dhinac isugu geyso awoodaha ay hayaan xilli dawladda federaalka guulo waaweyn ayay u tahay oo ay ugu horeyso in xitaa haddii ay soo noqdaan ay ku adkaan doonto dib u qabsashada goobahan iyo waliba in moraal ahaan ciidamada hadda niyad jabsan iyo waliba dadka shacabka iyo dadka mucaaradka ee dawladda kasoo horjeeda dhammaantood ay niyadoodii beddelaan oo ay isdhahaan dhowaan ayuu dhibidin soo gaari haddaydan hadda si toosa u taageerin iyo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu dib bay u soo noolaadeen iyo warar la mid waxyaabahaasi oo dhani waxay muujinayaan in ay Abiy Axmed u xogaa fursada siinayso inkastoo ayna meesha ka saareynin cadaadiskii TPLF ay hayeen waa haddii ay jirto sheegashadooda inay istaraatiijiyad u beddela mar kaleeto ayaan ka hadli doonaa si gooni ah sababaha keenay arrimahaasi iyo dhinacyada fursadaha ay kala haystaan iyo hadda xaaladu sida ay tahay laakiin waxay keentay tani inay dagaaladii gebi ahaanba joogsadaan oo tan iyo shalay dagaalo weyni kama dhicin gudaha waddanka Ethiopia Lalibela ciidamada militariga waddanka Ethiopia ayaa gacanta ku dhigay gashana sidaasi la mid ah ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka amxaarada oo kaashanaya maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka amxaarada ayaa iyadana gacanta ku dhigay waxa kaleeto oo ay qabsadeen magaalooyin kaleeto oo waaweyn oo ay iskaga baxeen kooxda TPLF istaraatiijiyad ahaan marka la fiiriyo meeshii ay ugu dhawaayeen magaalada Addis Ababa weli wax isbeddel lagama soo sheegin goobaha la sheegay inay qabsadeen kuma jirto laakiin sidaasi ay tahay culays iyo cadaadis xoogan oo dhinacyada ka fuulay waxa uu TPLF ku xambaaray bal ugu yaraan inay dib isu soo habeeyaan taasina waxay fursad siisay amxaaro oo dabaaldegeeda habeenkii xalay ahaa aan Bahredar Gondar iyo magaalooyin kaleeto oo waaweyn ba laga seexan inkasta oo dagaalka xaggaasi uu ka socdo culayskiisuna maalinba maalinta ka dambeysa oo marxalad sii yeelnay haddana waxaa jira dad dhibanayaal ah oo dagaaladan dhibana u noqday ama ha ku sugnaadaan deegaanka amxaarada ama Ethiopia qaybaheeda kale ama deegaanka Tigrayga waxaana subaxnimadii hore ee saaka gaaray magaalada Mekele ee caasimada dowladda deegaanka Tigrayga gaarigii ugu horeeyay muddooyinkan ee gargaar sida oo ka socda jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa kaasi oo loogu talagalay dadka halkaasi ku nool in la gaarsiiyo gargaar bini aadam tinimo arrimahani waxa ay sheegayaan markii la fiiriyo warbaahinta waddanka Ethiopia dawladda federaalka warbaahinteeda iyo kuwa deegaanka amxaaradaba in ay tani muujinayso guulo iyo horumar gooni ah oo dhinacyadan u soo hoyday looba joogi doono xaaladu sida ay noqoto waana la arki doonaa halka ay ku dambeyso laakiin hadda xaaladu waji kaleeto ayay si toos u yeelatay mar haddii dhulka intaa leeg ay dawladdii dib u qabsatay TPLF dhulka saa u badan bannaysay waxay ahayd mid guul keenaysa dhulka ay bannaayeen iyo siyaabaha ay ku bannaayeen iyo fursadaha laga kala helayo mar kaleeto ayaan ka hadli doonaa tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoodin la sidaasiya nabadgelyo.